رمضان كريم دمان مسلمين تا جارحان ومدى الصوماليات الله مهدله بلا بشدة بشهر رمضان بركيسان سيدو كله الله وحن كرجين يا أما كبر يا عفيمات نبض يا عبادة صوبان إنه إنه قد ما يو دمانتين بشهر بركيسان رمضان اسبيتال كا دكتور حواء عبدي جنرال هوسبيتال و ميت كاميدا اسبيتال دا و عصريسان و قلبيسان سي دمايستران كان هول كلا عاصمة دا أمد الصوماليات مقالة دا مقدشو سيدو كلانا اسبيتال كو وحو قيبة كولي يهي مقالوين كا قبل دا دالكا قار كاميدا إلا صدح قبل قبل دا كلانا ورجينينا إنا كفرشينو si waxa aan raba maanta umada Soomaaliyeed inaan soo gudbiyo isbitaalka Dr. Hawa Abdi General Hospital in qalliimo lacag la'aan ah oo u sameynayo umada Soomaaliyeed bisha Ramadaan ee barakeysan fadligeega qalliinadaas waxa sameyn doona dhakhaatiir ka hawlgala isbitaalka Dr. Hawa Abdi General Hospital dakhaatiir taasoo ah kuwa Soomaali ah iyo kuwa ajaanib ah ayagoo adeegsanaya qalabka isbitaalka oo casriga ah waxa isbitaalku leeyahay sheybaar casri ah iyo qaybaha baaritaanada oo casri ah sida CT scan-ka ugu casrisan dalka oo ah 128 slice wuxuu leeyahay MRI-gi wuxuu leeyahay xarunta sifaynta kelyaha isbitaalka Hawa Abdi wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed mar labaad qalliino lacag la'aan ah fadliga bisha Ramadaan awgeed qalliinadaas waxaa hirgelin doona dhakhaatiirta ka hawlgala isbitaalka Hawa Abdi General Hospital waxaa kamid ah dhakhtarka qalliinka guud iyo laysarka waxaa kaloo kamid ah qalliinka dhakhtarka lafaha iyo dhaawacyada qalliinka lafaha iyo dhaawacyada waxa kale oo kamid ah qalliinka dhaqtarka qalliinka haweenka sida darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa degan caasimadda dalka Muqdisho iyo gobolada dalkaba fursad aan u siinaynaa qalliinada lacag la'aanta waxay soo bilaabmeen bisha Ramadaan kowdeedii waxayna ku eeg yihiin bisha Ramadaan soddonkeega isbitaalka Dr. Hawa Abdi General Hospital wuxuu qayb ka leeyahay gobolada dalka sida gobolka Togdheer magaalada Burco sidoo kale wuxuu ku leeyahay Baydhabo waxa uu sidoo kale ku leeyahay Kismaayo qalliinada sidoo kale waxa laga hirgelin doonaa bisha Ramadaanta gobolada dalka uu isbitaalku ku leeyahay qaybaha oo ka shaqeeya ayagana waxaan soo jeedinaynaa inay ka faa'iideystaan qalliinadaas lacag la'aanta ee bisha Ramadaan isbitaalka Hawa Abdi General Hospital uu ka hirgelinayo gobolada dalka. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-Dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.